alaabadan waqtigoodu dhacay ee maanta ay dabka sudhay dawladda hoose ee magaalada Boorama waxa ay isugu jirtaa qaar ay si mutadawacnimo ah ku soo bixiyeen ganacsatadii gacanta ku haysay iyo qaar lagaga soo qaaday si khasab ah waxaana xusid mudan inay badeecooyinkani u badnaayeen caanaha iyo buskudka carruurta kreemyada madaxa iyo jidhka la mariyo iyo dawooyin kala duwan maayir ku xigeenka magaalada Boorama Maxamed Faarax Dheerayste oo ka hadlay meesha lagu gubayay badeecooyinkan ayaa waxa uu tilmaamay oo yiri waxaan haynaa dawooyin dhacday oo maanta arkaysaan u jeedaan waxaan leenahay bulshadu fariinta ay isgaarsiiso waa muhiim inaan ka wada shaqeyno fayadhowrka caafimaadka bini aadamka badbaadadiisa degmadan Boorama dadka ku nool badbaadinteeda markaan waxaan leenahay ganacsade isaga ayaa og waxa dukaanka u yaala ummadaada badbaadi baan leenahay sidaas oo kale ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo iyaguna ka hadlay halkaasi ay carabka ku dhufteen يعني umada la khayaameeyo oo dawada la isku mudaha noqoto ama tajirka la ismariyaha noqoto ama waxyaabaha la dhoonyada ee la cabo ama la cuno loo qariyo iyadoo oo expire yani dhacday yani shariicada islaamku way xaraantinimeynaysaa waxaan xil weyn iska saarnaa in sidaan dadkayga u badbaadin lahayn ee uga badbaadin lahayn waxyaabaha dhacay haday tahay iyo wixii caafimaad darro u keenayaba alaabadaas waxa haya bakhaar kamida magaalada dukaanna kamida waxaan ka codsanaynaa ganacsadayaashaas in marka alaabtu ay ka dhacdo ay la soo socodsiiyaan hay'adaha ku shaqale Abdullah Ali Yusuf Home Cable TV Boorama